barnaamijka waa barnaamij anigu magac daray wada tashi wax garadka labada dhinac oromada iyo soomaalida daawadiyal barnaamijkeenan maanta waxaan ku eegaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka Ethiopia gaar ahaan doorashada ra'iisul wasaaraha cusub iyo xaaladda guud ee dalka ayaa maanta ka falanqeynaynaa aan isdiltaagi doonaa barnaamijkana waxaa igu wehliya ama marti igu ah laba qof waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin aqbalaadda aad naga aqbasheen kasoo qaybgalka barnaamijka ku soo dhawaada ayaan idin leeyahay Oromia Media Network aad baad mahadsantahay taariikh bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa maxamed ismaaciil shaah cumar waxaan ahay guddoomiyaha isbahaysiga cadaaladda deegaanka soomaalida gudoomaha laga dhawaaqay magaalada nairobi sanadkii 2017kii bishii diseembar 25kii marka waxaan anigu kasoo jeedaa deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaan wax ku soo bartay wadankaasi jaamacadda Harmaan kasoo baxay gudoomiyaha ugu koowaad ee Kenya waxaan ka shaqeyn jiray hay'adaha caalamiga oo humanitarianka dowladda ee 7-8 sanadood ka hor intii aan kasoo baray aaminta gudaha Kenya waxaan soo baxay wadankan maraykanka oo aan halka ku sugnay magacaygu waa Hirsi Cabdiqaadir Maxamed shahaadada koowaad waxaan ku qaatay Addis Ababa culuumta sharciga waxaan soo ahaa xildhibaan dowladda federaalka sanadadii u dhexeeyey 2005 ilaa 2010kii waxaan kaloo kasoo shaqeeyey hay-adaha bini'aadamka waxaan ka qabtay mashaariic aad u fara badan deegaanka Soomaalida kabaadina waxaan u adkeysan waayey deegaanka sida loo maamulo waxaan imid dalka Mareykanka anigoo qodobina aad ayaan u mahadsantihiin waxaan filayaa anigu aad iyo jeer halkan ayaan saaranahay daawadayaasheed way garanayaan ayaan filayaa hadda barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa bal intaan si rasmi ah barnaamijkeena aan gudagalin waxaan jeclahay Maxamed Sheekh inaan ku weydiiyo bal warbaahin kooban naga sii magaca ururkiina iyo ujeedada aad u asaasteen ururkiina aad baad mahadsantahay mar kale daahir ururkan magaciisu waxa weeyaan isbahaysiga cadaaladda deegaanka Soomaalida marka afka Soomaaliga lagu sheego waqada Ingiriiska marka lagu sheegana Somali Region Alliance for Justice baa lagaada oo marka la soo gaabiyana uu siraaj noqonayo dadku say jecel yihiin macayaasha gaagaaban baa laga jeedinayaa dambe marka ururkan waxa keenay in la aaso dib fara badan baa wadanka ka jiray dibkaasi oo noocyo fara badan lahaa dadka soomaalida ee ku nool wadankaasi aad Itoobiyana waxay tirsanayeen xuquuq aad u fara badan oo xuquuqdooda lagu xadgudbayay xaquuqna aan la siinayn dadkii la iska xirayo dadkii la iska dilayo mararka qaarkoodna magacii iyo wadankii ay u nisba sheeganayeen naftiisa su'aal la gelinayay marka anagu ma nihin cidii ugu horreysay ee arrintaasi aan ka dhaqaaqda arrintu waa soo socday dadaalo fara badan baa soo socday qaar ay qaateen kuwa kale siyaala kale inu wajiheen anaga markaa waxaan istusnay oo aan yidhi bal halgannadii hore maxaa ka duwan oo aan kasoo biirin karaynaa madihii markaanu saarleynahayaan wixii hore oo dhan waxa kama jiraan madihiitaas oo xitaa waqti badan inaan ku loolino halgannadii hore inaanu ama ceebino amaan wax ka sheegnana mid aan anaga noo taalayn maaha taasi ay waqtigii lasoo dhaafay yacni isbeddel baa jiray adduunku isoo bedelay marba heer baa lasoo gaaray waatankan aynu ka tirsanayna aynu nisba sheegana naftiisana wax tamaa isku bedelay marka maanta waxaan istusinaa anaga aan yiri warmalaha koorigii waa laga fiican yahay maraha waynu goosanayna adan waa laga fiican yahay maxaynu ismaamu dhab ah oo saxa u helweynay halkaas baa aynu fikirku ka yimid markii ugu horreysay dadka aasaasiyana waxay ahaayeen dhammaantood dad ay kasoo jeeda gobolkaasi marka wax bartay bay ahaayeen aqoonyahanka ahaayeen odayaasha ahaayeen haweenka ahaayeen
cid aan laga tala gelin ma jirto nolosha waa la ballaariyey waa la fidiyey cid kastaa lagu soo daray kadib markii cid kasta lagu soo daray ayaa dadkii conclusionkii iyo natiijadii kasoo baxday waxay noqotay maanta haddii aynu dagaalka qayb ka mid a noqono dagaalkaasi wuxuu keenay un gobolkii inuu dagaalku ka dhoco isla halkii juhuuriyadda aad ka dhalatay inuu dagaalku ka dhacaya meesha la isku dilaya waa meesha adigoo aad ku noolay wiilka ku dhimanaya waa wiilkii adigoo aad dushaamaad adeerka u ahayd kakale xagga kale kasoo dagaalamayaana waa kuu adiga u magacaagale ama mansabkaagale markaa dadku intay isku dhammaan lahaayeen etoobiyadan xaqan ay sheegayso horta maxaynu ugu dayi weynay aynu u odhan weynay ismaamul saxaan helo halkaasay sheekadu ka timiday iminka ismaamulka jira markaad u fiirsato maaha ismaamul saxa u dadku ay soo doortay maaha ku doonista dadka ku yimideena maaha wuxuu ku yimiday xulasho si gaara loo sameeyey oo ay sameeyeen nimanka tblf ee waddankan ku amarka taagan jirayooda oo ay doonayeen inuu danahooga keliya ka fuliyo oo aanay doonaynin dadkaasi inay xaqooga ka hadlaan inaan garanaysaa xaq sheegtaan inaad rightkaaga yacni dadku waxay kala gelin waaye wuxuu xitaa rightkiisa iyo privilegekiiba kala gelin waaye oo qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado maahayna diladii qofku xaq u leeyahay inuu magaranaysaa xorriyatul qowl helo oo wixii qaadin kari waa uu ka hadlo maahay la xidhada in la caburiyo maaha dadka in waxaa loo baha qofkii dembi gala waa in maxkamada la horgeeyo maaha in iyadu maxkamad la horgeeyno sharci la marin in layska xidho un yacni dhibaatooyinka noocaas oo kale ah oo aynaan soo koobi karaynin oo kumayaal qof ay ku tageen boqolaal kun in ka badan ay ku barakaceen waddanka ay ka baxeen oo qaxootimo ay ka galeen ayaa waxay keensanaysaa dadku inay si kale u fikiraan oo siyaabo kala duwan ay hawsha jirtay u waajahayaan maadaama challengeska iyo waxaa ka hor imanaya laftiisu uu wajiye badan yahay oo uu fara badan yahay taas baa dadku markii dambe waxay isweydiiyeen bal wixii hore u soo jiri jiray wax ka duwan aan keenno laga yaabay in aynu waxa yidiisanayna gaadhee taas bay ahayd ha dhowtoole markaa masiirka dadkani in laga taliyo oo la idhahdo ma garanaysaa miyaan waddankii kusii jignaa mise waan ka baxnaa waatu weli dadka u taala waatu dadku iyagu ay go-aankooga leeyihin ha dhowtoole laakiin marka ugu horeysa aan ismaamul saxa helo xadgudubkan faraha badan leh dulmigan faraha badan leh faquuqan kufsigan dhacan xidhigan faraha badan leh waxaan oo dhan bal meeshaa ka baxaan yacni dastuurka xitaa waddanku uu dhigtay anu waxaan u arkaa inuu yahay buug aad u qurux badan jeldigiisu qurux badan yahay waxaa ku qorinna ay qurux badan yihiin laakiin yaa ku dhaqman haddii kaasuun dadka si cadaalada loogu dhigi lahaa yacni wax badan baa dadka u qabsoomi kari lahaa marka taas baa magaca ururka xitaa sida ka muuqata leedi maad garanaysaa waa isbahaysiga cadaalada deegaanka soomaalida dhammaantana waxaan kasoo jeedaa gobolkaasi waxaan isu bahaysanaa cadaalad inaan ku waadiyo wixii naga mudaa yacni dadka anaga duhayga markaan isku soo noqono aan isku cadaalad falo maasina maanta qaarkoodna ay xoog leeyihiin maadaama ay nidaamka meesha ka jira xoog fara badan ka helaan ya ma garanaysaa garab fara badan ka helaan kuwa kale inay ku dulnoolaadaan ilaana carabku isku daysanin oonaan isku dulnoolaanin islamarkaana xaqayagii aan helo taas baa ahayn waaa waa arrin yaroo gaaban oo ku saabsan ugudaahir aad baad umaadsantahay aad baad umaadsan tahay barnaamijkaas annagoo faahfaahinayno maalin kale ayaan mawduucaas aan qaban doonaa bal hadda barnaamijkii aan ugu talagalay ayaan si rasmi ah ayaan gudagalaynaa su-aashii ugu horreysa waxaan jeclahay hadda inaan siiyo xirsi xirsiyo waa mahay caqabadda ama cadaadiska ku kallifay ra-iisal wasaarihii hore haylamaarin basalin inuu isku casilo si lama filana waa su-aal aad muhiim u ah walaal daahir waxaad ka warqabnaa in 27 sano ee ugu dambeeyey dalka ethoobiya xisbiga ipadef uu ka talinhayey caburin fara badan ay shacabka lagu hayay maamuladii isa soo bedelayay ama haylamaryam ka horreeyay sidii mala zeynawi iyo haylamaryam iyo kuwii kasii horreeyeyba in dadka shacabka dalka oo dhan caburis fara badan loo geysanayay ayna xoriyatu qowl ayna jirin hormar la-aan dimuqraadiyaddii oo lagu tumanahayo waxaana maalmo maalinba maalinba isa soo taraysay finally waxaa dhacday in deegaanada oromada iyo axmaaradu ay kacdoonno ay dhallinyartu ay hogaaminayeen ay ku qasbeen dalka inuu isbeddel ku yimaado adduunkana ay tuseen inayna ku qanacsanayn dowladda meesha ka jirtahay taas baa keentay cadaadisna ku saartay xisbigii talada hayay oo markaa diyaar u ahayn in uu isbeddel keeno ayaa qasab waxay ku noqotay inuu ra-iisul wasaaruhu iscasilo oo isbeddel uu meeshaasu ka dhaco taasaa keentay waxay iyagu ay damceen ama ay go-aansadeen xisbiga ipadef ma ahee cadaadis kaga yimid shacabka ay dhallinyartu ay hogaaminayaan baa ku qasbay ra-iisul wasaaraha inuu iscasilo shaqada ka tago
رأيي صدقنا أنا قلنا واحد كدر صدق أنا قوم معه قف وريا صدق هنا ما أنت برنامج كوان دهينا وان كتب قلنا أرنت رنتي أذبان وان وان قور عسنا هاي صدق أدركت حرسيو سببت كوك اللي فتى رئيس الوزراء هي هري إنه إس أزلو سلما فلان عن لوجين هدار رأيي أرنت أن كدر صدق صدق أشكتبه وحا أساس قوها سببت أزلات دي سق مجرد لما فلان سببت كوك أنت واحد هاي عدالة الدرجة إيوه حقوق دا آدم يقول لقول تنتي بدك أو شعبك لحسوق قيي أو لدلي أو لحري أو لكبسنة أو لدعي مدلل باتن يتدود السنة ATBLF حكم كدلك جاء الأول يكتي أياد دلك كجري لباتن يتدود السنة خلداتك iyo dibaatooyinka ay geysanayaan ayaa meel isdul saarna wixii ba qarxay had wixii ba marka ay xadka ay ka baxeen marka ay xadka ka baxeen shacabkiis ay waxay dhameysteen dulqaadkii bay dhameysteen shacabka sabrkii bay dhameysteen markaas ay waxay go'aansadeen ilaa goorma ayaan dulqaadanayna ilaa waqtiga sanadkii ba sanadkii ka dambeeyay shacabku waxay sugayaan inay wax isbedelaan sidii hore wax ka sii roonanayaan wax si roonaya malaha way ka sii darayaan kadib marka markay gumaysiga oo hilibka bani aadanka jirka uu ku cunay oo intuu jirka uu sii dhaafay xididka dhiiga uu cadeey oo lafaha uu sii dhaadhacay ayay shacabka waxay go'aansadeen oo hoosta ka xariiqeen inay gumaysigan iskaga tuuraan ay shacabka oolmada go'aan ay ku gaareen dalka gudhihii iyo dibadaba arintaas ayaa marka waxa la isweydiyay go'aan waanu ku gaaray maxaa tala aqaabke wax ku sameynaa waa inaan midnimada abuuraa dalka gudihii iyo dibadda ka muxaafidka iyo ka mucaaradkaba waa inaanu midnimadeenna iyo waa inaan midnimadeenna adkeenna waa inaan afkaarteenna aan isku keenna tanaasulaadka iyo khilaafkii iyo afkaarta kala duwan oo dhan aan ka laabanna cadowgan sida aan iska qaadi lahayn waa inaan go'aanku wada gaaro go'aankii marta hoosta laga xariiqay ayaa midnimada la bilaabay midnimada markaa la bilaabay waxay bilaabeen inay gebi ahaanba cilaaqaadka dowladda dhexe iyo oromiya u dhexeeya inay jaraan meel kasto tuulo kasto magaalo kasto ilaa wasiir ilaa ninka ministriga xaafadaha jooga inta u dhexeeya ayay oromadu xididka siibeen ee cilaaqaadka dadka oromada iyo dadka dowladda u shaqeeya marka ay xireen ee gebi ahaanba qadka ka saareen dowladdii waxay noqotay dadkii shalay adeegsan jirtay dadkii shalay ku shaqeysan jirtay dadkii shalay macluumaadkii information ka ay ka jirtay wixii dhan qadkay ka baxeen kadib oromada waxay sameeyeen intaa keliya kuma harine waxay sameeyeen awooddooda waxay heystaan la qori shacabku ma heysto wax allaala waxay heystaan ayay ka hor yimaadeen si nabadgelyo ah oo buug iyo qalin inta ay qaateen ayay waxay weydiiyeen xuquuqdooda annaga gumaysi dooni mayno u dulqaadan mayno xornimo ayaanu doonaynaa waxa weeye waa nagu tumateen TPLF gebi ahaanba waxaan doonaynaa inaan naga kacdaan dhulkayaga inaan annaga aan khayraadkiis iyo dhulkeenna aan maamulano sidaas ayaa shacabka oromada waxay go'aan ay ku gaareen inay cadowgan iska qaadaan waa tan aad ogeedeen sanad saddexdii sano la soo dhaafay xeer waxaa la gaaray magaaladii weyneed ee harunta ahayd Addis Ababa loo yaqaan ee Finfinne ahayd waa tan shacabkii galay intaas warshado inay adduunkii wixii la gubay waata marka dambe ee dawladda nafteeda u baqday in xafiiska loogu galo waatan xaaladda degdega ah ee xukunka dalka ay ku soo ragtay arintaas muddo ayay socotay kadib marka la qaadana runtii maba ku guuleysan ninba xaaladda degdega sababtoo ah magaalooyinka oromada way farabadiin dhowr boqol oo magaalo waay markay ciidamada magaaladan ay ka guuraan magaalada kale tagaan meel kale ayay mudaaharaadka ka soconayaan markay yimaadaan waa laga guuraa meesha ay ka tageen la tagaya xaaladdii waxay noqotay way kontrol kari waayeen marka dambe waatan xaaladda degdegana la qaaday dib ayaa sheekadii iyo muxuu ahaa halgankii uu soo bilowday waatan finally arrintii ay noqotay waxaa soo baxday nimankan oo video oo la yiraahdo oo deegaanka oromada shacabka oromada su'aal bay weydiyeen waxaan idinka rabnaa laba su'aalood kow haddaad xor aad tihiin waa inaad dhulkeenna iyo khayraadkeenna mas-uulaan ka nahay waa inaad haddaad xor aad tihiin waa inaad shacabka aad badbaadisaan waa inaad hal qof oromadsan dhimanin aana la xirin haddaadan xor aheenna waan idin xoreynaynaa annagu waxaan doonaynaa xornimo
annaga iyo nimankan ama dhaxdeena ka baxa ama nala safta go'aankaas ayay dhigeen go'aankaas dawladda deegaanka oromadana shacabka ayay runtii dhageysatay isfaham baa dhaxmaray kadib dawladda deegaanka oromiya waxay la fariisatay dawladda dhexe waxay tiraahday aniga dadkaygii ma rabaan inay dawladda federaalka uma dul qaadan karaan waxay doonayaan xornimo waxay dalbanayaan isbeddel siyaasadeed waxay dalbanayaan isbeddel dhaqaale soo maxaa tala ah waxaan rabnaa waddankan inaan xukumno ayay weydiiyeen xaaladdaas marka la hor dhigay ayaa waxay noqotay etoobiya yaa iskale yaa marti ku ahaa waddankan meeqa sane ayay xabashidu xukumaysay 27 sano ayay dadkan ay xukumayeen oromadu waddankan maxay xukumay waayeen su'aal baa la isweydiiyey haddaan annaga etoobiyaan annahay oo xaq ah waddankan aan ku leenahay populationka ugu weyn waddanka aanahay khayraadka ugu fara badan waddankeenu uu ka baxayo sababta annaga waddankan aan xogaami weyne madax ugu noqon weyne waa maxay ama waan go'aynaa haddaan etoobiyaan ahayn diris wanaagsan baan noqonaynaa ama waa inaan dalka annaga aan xogaaminaa wixii baa la baarlamaanka waxaa la hordhigay EPRD taas ayaa arrintii waa laga xaajooday waa la fiiriyey si sandulla ah aan barye ahayn ayaa ku qasabtay haylamaaran gaselin inuu ka dago xilka barya ma aha waxay leeyihin dimuqraasi iyo waa xaalada weliga etoobiya lagu argan waxaas ma jiraan waa lagu qasbay haddii taas aanan dhicinina arrinta waddanka waxay noqonaysaa in la kala tago waddankii xaalad dagaal sukay uu galo arrintaas ayaa ku qasabtay halganka oromada oo weli dhallinyarada la yidhaahdo kayro ee wadeen ayaa ku qasbay haylamaaran gaselan inuu ka dago ninkan oromadan yimaado intaas ayaan ku darsanayaa maxamed sheekh haddaa arrintaas wax ku darsanayso mise su-aal kale ayaan ugu dubnaa aad baad umaadsan tahayaan daahir iyo xirsi si fiican baad u lafaqurteen oo meel fiican baad dhinteen arrinkaasi intaan ku dari lahaa waxa weeyaan waxaan u kala saarayaa laba qaybood fataro yani soo socday wax soo socday oo isa soo tarayay ilaa iyo ra-iisal wasaaruhu xafiiska ka tegay iyo wax soo dedejiyey ma garanaysaa inuu xafiiska ka tego marka waxyaalaha soo socday isa soo tarayay waxay ahaayeen mudaaharaadadii iyo dibaxyadii bilaabmay iyo 2015 horaanteedii ilaa iyo dhammaadkii ma garanaysaa ra-iisal wasaaruhu meesha ka tegay taasi oo ahayd magaran sidii uu daahir sheegay iyo xirsiba sheegay labadooduba culaysyo isa soo tarayay oo isa soo fulfulayay ilaa markii dambe xitaa isbeddel ku keentay xisbigii talada hayay ee gobolkaasi oromada ee OBD-ooda oo la filayay marka horeba inuu kasoo jeeday OBD-ood marka horeba ayay meel kale kama imanin waxay ka timiday un waxaa sameeyey in TBRF uma samaysay laakiin sidii uu daahir markay noo faahfaahinayay dadkii baa la fadhiista oo la xisaabtamay waa marka dadku ay ismaqlayaan dhinac u wada jeedaan ee aan garanaysaa dadka unitygooda iyo midnimadooda ay wax kastaba ku xoog badan tahay taasi this is the people, the power of the people yani waa awoodda ay dadku leeyihiin dowladda ma dad kale mise dadkaa dowladda leh waa argument kale oo isaga imaan ka sii dhexgeli karan marka markii ay culayskaasi soo taray isa soo taray isa soo taray ee ay soo socday ayaa haddana waxay yimiday waxoogaa khilaaf yar oo iyaka dhexdooda yimiday yacni OBD-oodii baa loo arkay inay ka baxday wixii marka hore lagu heshiiyey ama wase wixii markii hore loo soo doodoobay oo ahayd in loo adeegsado dadka oromada in lagu maamulo kilirka oromada sida TBLF-tu ay yeesho waxay soo xushaan dadka ugu magaranaysaa ugu dhiga fudud iyaga xaggooga marka la eego oo danahooga fulinaya oo xukunkaasi in uu sii jirayo u damaan qaadaya kuwaasay meesha soo dhigtaan marka waxay yimideen in su-aalo ay ka keenaan nimankiiba nimankii loo diriyay oromada ee OBD-ooda ahaa dadkoodii baa soo fadhiisto su-aalo la yimiday waxaa noqotay marka xaaladii kale ka cunoqo ra-iisal wasaarihii uu wareeray isaga naftiisii wuxuu isku dayey balse aad meesha usii joogto miyaad waxaan dadkan ay dalbanayaan wax ka samaysay buu isyidhi xaaladii degdegii baa kamid a waxyaalaha soo dedejiyey oo kale xaaladii state of emergency oo kale loo dhiibay ra-iisal wasaaraha inta lasoo fadhiistay maxay ahay waxaan ahayn national security council ka lagaa oo looga badan yahay markastaba isaga codkii baasaasa ma laha alaakiin malaha barnaamijka inta dambe iyadanu kaga hadli doonaa waa laga yaabaa inay caqabad ku noqoto xitaa ra-iisal wasaaraha in joogo kale cusub ee yimiday haddii codka lagaa leeyahay go-aankiisiina ciddii majoritygale baa markasta leh meeshii marka lasoo fadhiistay state of emergency baa loo dhiibay kii hore waa lagu qasbay xaaladii hore degdegi waa lagu qasbay saan wararka qaarkood ku maqlay oo isaga markiisu taas xitaa kama soo horjeedo waayo haddii doola isagaa lagu qiimeynaya outcomekana wuu garanayaa isagu waxani inaanan shaqaynaynin wuu arkay inaanan shaqaynaynin hore usoo arkatay hore kusoo arkay haddana isagaa dusha loo saaray markii la isqiimeynay tu labaad ba haddana loo keenay haddana haddii doola isagaa lagu qiimeyn doonaa yani wuu qaadan jir waa dina waxay noqota marka inu wafadda iska dhigo
فترنا وهو سوو سوداي او سوو سوداي او سوو تري كعرون كدادكا اسبدل كو يمدي فكركي او بيدودا لو سوسيني او نوقدي ماركي دما فكر اورميو دناي ودانتاي او ولما كان ما انت ودنكي ودامينيو اركينو او ددكو ويلاميدوي او اسكو داي مكانا ساسوالي شعبكو واي تمن اني سدا او فيعان او جوابان وخي طلباتكي ددكو اي دونين شعبكو واي دونين اسكو داي اني فجوابان تاس با وحي منشي يعني لو صورك تمشى والله كده من فيه فكر فيه ودم كورم يدي ينال كاسا خلاف غير وجودي في يدي سواء لو حكوا مع ماذا ولا رجع لي غير كيس هلا عن جوراته هو سلايا بلعك سواء لو وطن حول دقتا وحال رعاوي طبعا لا إيكا فوق بارك في داي فوق بارك في داي سهم بالا ترى ولا سوء إيكا ماشي روك سلوك وها على ثم إلى هاي بلعك لكن إن أنا أتو إسكاي رادو والله ماشى وحنا ملاين يعني فوق بدن جوداي والعلم إنه دين ولا دبورون مرك ماشي لجارو يا وحي الوالية إذا طور كي مرحي تايا ماشي لسوق قاري بالي سبحانه قيا ولا سلينا يا هذه قاعدة يلي يا هذه قاعدة يلي تيبا إنمان سوق قاري مرك إلا إيه تقدوه غير سيرا قبصة لذا هو ماشي كبحوة إيران كيا أما تريس مشاري هو ماشي كبحوة إنتا سامس وبين الله ها إنتا سؤال كلا أنا قد بين أرين مهمة جرتا وأنا نشير مامي أرين تاس وحا كلا أو جرتا وكوفا شلمي بقول كبا بقول ودن كإنو دجيو وكوفا شلمي مركو أركي مظاهراتي marku arkay oromadii ee maxaaradii heshiis u dhaxmaray marku arkay powerka ee shacabka soo wadaan baaxadiisu intee la egtahay wuxuu isku dayay wadanka dadka maxaabiista markuu is siidayay wuxuu islahaa oromada kale su'aashay iyo jawaabteedii waxyaalihii ay rabeen waa u yeelay tan ay ku dagi doonta oromo mid ay shartay gacanta ku dhageysa mid kale ayaa isugu gudbaysa ila meeshii ay rabtay gaadhana mana istaagi doonto marka wadanka gacantisa ay ka baxday xaaladii farax ay ka baxday oo ogaaday awoodan inuu nasan isaga aan qaban kareyn aan dajin kareynin ayuuna wuxuu go'aan uu ku gaarana isagana inuu xaaladdaas uu qaato inuu arintaas uu ka laabto oo iscajilo ee pressure kaleena dhankan ay ka saarnaadeen waxyaalahaas oo dhan baa isku yimid ku qasabtay taasna waxa sabab u ahaa qeyro iyo dhalinyarada oo oromada iyo dhamaan inta halganka ee dalka ka wadeen su'aasha kale ayaan u gudbaynaa waxaan siinayaa xirsiyo sideed u aragtaa isbeddelkan ee hadda dhacay iyo doorashada EBRDF ay ku doorteen ee Dr. Abiy Ahmed inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka sideed u aragtaa doorashadaas horta markaad eegto sida uu ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed ku yimid wuxuu ku yimid kacdoon shacabi shacabka ayaa keenay in Prime Minister oromo ah oo maanta xilka yimaado oo dalkan hoggaamiye ka noqdo marka ra'iisul wasaaraha hadda yimid Dr. Abiy Ahmed qudbadiisii ugu horeysay qudbad aad u qurux badan oo dhaxalgal ah oo meelo badan taabanaysa oo dhifka shacabka taabanaysa oo xuquuqul insaanka dadkii masaakiinta ahaa ee dibad waxyaashi lagu laayay inuu ka xun yahay in cadaaladda la horkeeni doono cid kasta oo dambi ka gashay dalkan inuu corruptionka la dagaalami doono inuu dowladda Eritrea iyo Ethiopia oo muddo aad u fara badan uu khilaaf xad uu ka dhaxeeyey uu nabad ku xallin doono inuu mucaaradka dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisa uu la hadlayo uu albaabada u furi doono marka waxaan dhihi karaa ra'iisul wasaaruhu qudbad qurux badan buu jeediyey laakiinse arrintaasi marka ay hirgasho uu fuliyo ayaanu dhihi karnaa ra'iisul wasaare uu shacabku keensaday oo shacabku hoggaansan baa yimi laakiinse haddii ay noqoto in uu u hoggaansamo xisbigiisa EPRDF ee talada hayay muddo 7-8 sano ah sida ay ku xukumiyeen iyo waddada ay ku xukumiyeen haddii uu maro waa fashil baa meesha ka imanayo shacabkiina waxay ogaadeen people's power inay dadku shacabka awoodu ay leeyihiin waana diyaar shacabku haddii isbeddel rasmi ah uu keeni waayo isaguna shacabku mar waliba wadooyinkiisa istaagi doonaan xuquuqdooda darban doonaan laakiinse waxaan filayaa in cashar ugu filan ay shacabku u dhigeen xisbiga EPRDF ay hadda wixii ka dambeeyana ay eegi doonaan cabashooyinka shacabka haddii ay eegi waayaanna ay ku dambayn doonto xeel mar iyo halku ku dambeeyay oo isagu is casili doono haashe aan xisbaas fiican u dhigay aan
ra'iisul wasaaraha hadal kama joogo sidoo ku yimidin cidda keentayna waxaan anuu waxaan waan baryayaa nimanka qeyroob aan leedahay waa dadkii isbedelkan aasaaska u ahaa ee bilaabay asalkiisa marka waxaan la yimidinayaa miyaad waxaan baryayaynaysaa ra'iisul wasaaraha cusub ee yimidin anuu waxaan ku soo daabsan waxaan u waan baryayaynaa dadkii isbedelkaasi keenay oo ah dhalinyarta ee qeyrooba ee isku soo baxay ee naftooda u huray ee waqtigooda u huray ee wax badan ee geeyay marka ra'iisul wasaaraha cusub ee yimidin yaani isbedelkaasi ma mid marangal abuu noqonayaa mise mid lagu hungoobo noqonayaa waa su-aal kaloo iyaduna aan meesha taalla maraba inaan ku noqday intii xirsi uu sheegay qofkaasaan uga sii gudbi lahaa oo ah haddii isbedelka yimidee la doonayo in marangal noqdo wixii ra-iisul wasaarihii hore meesha ka kaxeeyeyna waa inuu ka maqan yahay wixii ra-iisul wasaarihii hore meesha ka kaxeeyey waa inuu meesha ka maqan yahay yacni afduubkii xukunka lagu haystay oo nimankan la yidhahdo militariga iyo securityga iyo intay wax isku soo xidhxidhaan ama amarkaagu soconayn ama mase xisbigii laftiisa uu afduubnaa iyaga oo iyaguna sidii remote controlko kale ay ku wadwadayeen ee qofka meesha jooga iyo jagada ra-iisul wasaarenimada lafteedaba ay noqoto un wax xafran oo yacni awood loo sheegay in ay leeyihiin aanay haddana soconin haddii uu amarkiisa socon waayo jagadii ra-iisul wasaarenimada la odhanaya haddii ay shaqayn weydo waxay lamid tahay untii horeoo kale oo ay noqonaysa macnaheedu ilaa uu ku reerka iyagii imanayo ma shaqaysiinayno umana hogaansamayno ra-iisul wasaaraha yimidee oo kale taasay noqonaysaa yani dalabaadkii dadku ay qabeen su-aalihii shacabku ay qabeen wixii keenay ama deliyay isku soo baxyadii faraha badnaa ee faraha lagaga gutay ee isbedelkan keenay sababtii keentay si jawaabahoogii loo helo waa inuu tallaabo qaadi karaa haddii la yidhahdo matalanba dhammaan dadka u xidhan dhinaca siyaasadda oo kale fasax bay yihiin oo masaxay oo haddana weliba jeelka ay kusii jiraan haddii la yidhaahdo oo kale ma garanaysaa meeshii dadka aadka loogu dulmiyayay jeelkii weynaa ee ku yaalay dulaadka magaalada adisabe maakalawi center loodhanayay oo kale hadduu ra-iisul wasaarehu yidhaahdo hala baabiye meeshaasi jaamacadda laga dhigo oo haddana iska sii furnaato laba sannabood oo kale ma soconin yacni dadkii su-aashu mulu way taagan tahay awood qaybsigii haddii la yidhahdo ma garanaysaa iyo ganacsiga sidii loo qaybsanayay khayraadka sidii loo qaybsanayay dadkii awelba ku koobnaa uuna ay sii wataan weli may shaqayn ra-iisul wasaarenimadii baan qabaano su-aalihii dadkuna halkii unbay taagan yihiin marka fursado fara badan baa jira oo ra-iisul wasaarahan haysto maxaa ka mid a waxa uu haystaa isagu taageerada shacabkiisa oo aada u tiro badan oo bilaaxad ah oo wax kasta bedeli kara waa kow wuxuu haystaa haddana taageerada international community yacni bulshada caalamka taageeradooda uu haystaa kuwana oo boqolkiiba boqol daba taagan yahay laakiin shardi baa ku xidhan oo waa in process of democratization waa inuu bilaabo immediately waa inuu isbedel saxa oo salida baara uu yimaadaa oo la dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa ayay soomaalida ku maamaadaa yacni inkastoo aan mar keliyata wada bedeli karin oo roobaba maalin keliyata lama wada bisin haddana dadku markay arkaan maad garanaysaa waxyaalihii ugu horreeyay ay tabanayeen oo tallaabooyin laga qaaday dhalinyartii oo shaqo helaysaa ma garanaysaa dadkii la gacan bidixaynayo wixii meesha kasii baxayaan dadkii siyaasadda u xidhnaayo la sii daayay joornaalistayaashii la xidhayay oo laga daayay xisbiyadii siyaasadda ee ma garanaysaa ahaa ee mucaaridka oo niyakiina la xidhaynin oo ay opinno hadli karayaan markay dadku waxyaalahaasi arkaan yididiila imanaysa yacni inay ra-iisul wasaarenimadii doctor abiy axmed shaqaysay iyo halkaa ay ka muuqata waan kala saarayaa mar walba ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaarenimada yacni shaksiyaddu waa gooni haddaynu shaksiyadiisa ka waramaysa midhano waa nin aada fiican maasha allah waa nin energetiga waa nin da-yar waa nin waxbartay waa nin experience aada u badan leh waa nin wadaniyaddu ay aada uga muuqatay khudbadiisii sidii walaalkayaan xirsi uu sheegayay oo kale